xildhibaan jimcaali axmed cilmi oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somalilan ee laga soo doortay gobolka awdal ayaa waxa uu maanta gaadhay deegaanada sheedeer waraaba dareeray iyo tuurka oo ka mid ah deegaanadii laga soo doortay. ujeedka socdaalka ee uu ku mariyey xildhibaanku deegaanadan oo daaranaa inuu u mahad celiyo bulshadii soo dooratay iyo u kuurgelidda xaaladaha kala duwan ee ku gadaameen ayaa gaadhay deegaanka sheedeer, waxaana uu kula kulmay halkaasi cuqaasha iyo bulshada sheedeer oo soo dhaweeyey xildhibaanka, lana wadaagay baahiyaha ay rabaan in wax lagala qabto. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: marka hore mahad ilahi ciyaaba mahadle, marka labaad waxa weeyaan mahad, waxa weeyaan xildhibaan laga doortay degmada, laga doortay goobaha laga doorto, markii labaad usoo noqday degmadii soo noqday, waa mahad ilahi taasina waa talabaad. marka saddexaad waxa weeyaan bulshada isku timid baa mahadale. horta maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin wax loo mahadnaqa, horta ilaahay baa mahadda kuuga iskaloo loo mahadnaqaa. waxaa kaloo u mahadnaqaynaa xildhibaankii jimcaale oo ka dooranay deegaankan laga doortay oo dadka deegaanka yaalay uu doortay jimcaale axmed oo xildhibaan ahaan u dooranay alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo maanta garabkayaga taagan oo goobihii dib u soo noqday oo dadka maraya baahiyahana eegaya. horeba looma arag xildhibaan itoo dooranno uu soo noqda. waa kaa naag jooga, ilaahay khayr ha siiyo, mahadnaq baan u jeedinaynaa si loo soo ajibiyo, si dib noogu soo noqday. mar labaad waa dooran doonaa mar saddexaad. halkan caafimaad kuma hayno, horey baanu niminay, hargeysa u tagnay oo kharash ku soo kharash garownay oo wasiirkii caafimaadka aan u tagnay oo wax walba ku nidhi uu ballan loo qaaday, u ballantiisina been noqotay. weli ma hayno ilaakaana soo marta xabeedkiniin oho qof la siiyaay ma yaalo, caafimaadna saasaa ka nahay, beer weyn oo sheedereedaana waa nahay. waxbarashada dugsigiina loogu daray uu laga dumo sidiibuu weli u qaawan yahay. macalimiinta uu ka hadlay ninkani waa runoo waxa weeyaan wax yar baa guna ka qaata, laba malaa guna ka qaadata, sideed macalimo meeshay dhigaanoo caruurta meesha lagu dhigaano sideedaa macalimiin ka xogrooyihin. dowladda soomaaliyaana waxma siiso. waxaan leenahay baahyaha iyagu sidaasuu yahay. xildhibaankii oo na dhex jooga alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahadaaleh. ugu horreeya xildhibaanka jimcaale, xildhibaanka ugu horreeyey aan dooranay ee kusoo noqda goobtiisii laga doortay isaga oo kuurgalaya baahyaha dadweynaha jira, dhibtii waxay dhibaatay haysta kuurgalaya siduu ogaado ambasa uga qayb tumo wixii dhibaatada jira ayuu nagu soo booday. waan u mahad celinaynaa. intaa kadib odayaashaa soo sheegay baahyaha wixii jira, baahyaha wixii jira markaa waxa weeyaan wax looga baahan yahay kolley in wasaaradaha ay khusaysay wax ka qabtaan, hadday waxbarashada tahay iyo hadday caafimaadka tahay iyo hadday beeraha tahay, in saddex wasaaradood bay leeyihiin deg oo madaxweynuhu u eegmaday inay wax ka qabtaan. xildhibaan jimcaale axmed cilmi oo u mahadnaqay bulshada deegaanka sheedeer ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: aad iyo aad baan uga mahad celinayaa deegaanka reer sheedeer, bulshada ku dhaqan sidaa diiran ay noo soo dhaweeyeen. malaa yashkurullah, qofkaan u mahadnaqiin dadka ilaahayna u mahadnaqo. marka waxa weeye ujeedka koowaad ee safarkayga wuxuu ahaa u mahadnaq inaan deegaanadii maro oon dadkii usoo mahad celiyo. midda labaad ee i raacda safarkayga wuxuu ahaa ee deegaanada ku marayaa wuxuu ahaa inaan u kuurgalo xaaladaha dhabta ah ee duruufaha ka jira deegaanada, haday tahay baahiyaha aasaasiga ah inaan si dhab ugu kuurgalona ogaado fariinta iyo danta iyo dareenka ay qabaan dadka deegaanaduna hay-adaha iyo xukuumadda ay qusaysan aan gaarsiiyo. labadaa ujeedo ayuu safarkaygu marka ahaa. marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhaweynta iyo sidaad u soo bandhigteen wixii baahi ka jirta markaa deegaankan sheedeer ee hadda maantaan joogno aad maanta usoo bandhigteen. intaasi kadib xildhibaanka oo sii wata socdaalkiisa uu soo gaadhay deegaanka waraabo dareeray ayaa la kulmay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, waxaana iyaga oo soo dhaweeyey kana hadlay baahiyaha aasaasiga ee ay rabaan in wax lagala qabto hadalladoodii ka mid ahaa: halkan waxaan ka salaamayaa xildhibaanka golaha baarlamaanka. waxaan halkan ka jeedinaynaa marka aan ka hadalno hawlaha halkan yaalla, deegaanka halkan yaalla, waxaan doonaynaa inuu sanduuq helo iyo uu ka jabay beesha dabadeed inuu timiday oo berigii wax ka qabad ku salaysanay ma jirto. taasina waa beesha dhibaatada haysata. caafimaad ma leh beeshu, oo caafimaad oo u dhisan oo aqali ma jiraan. daryeelaha dhex joogjoogaya mararka barkood daryeelihiina kolkuu dhaqaale waayay garbadadagu iska noqday.
جبي جيجا وبالعافمات. بسم الله الرحمن الرحيم. نوما سنتين الوحم هلا حلمان جمعالة أحمد علمي يونس يا سلطان عثمان دعالة الدرير واصل نصب وغضي وديان كان ورابط درير صب وغضي الوحن هاي ما مريه ديك سجن ومقعيس يا عمر سعيدير باهيا ديك سجن غضوا حكم دا لمبر ون هرتا بيران لمبر تو فيل الان معلمين تلكتو تريو كوكومت هاي شن معلم كواسو حال معلم وكام شارسية جارديان كالكا جوغا إلا مدير دير سكول بدسنا وصغنا بلا مشاهرة وقدم بين حل دبان شمعالي أحمد علمي وقام هان نقيب الشدد ديغان كورا بدر رئيسي دي حقر لانتا هاي دي يقو عديين أيا وحو يري ما توحى جمنا ديغان كي ورا بدر ري أما مشروعي ورا بدر ري وحنا هم كلوكونا ديغان كي يضد كي هل كان جوغي وحن صحور سنين باهية أساسية هي ديجان كه وقضى من عبارةها عفمات كه وحبرشلا أيام صحور سنين كل واحد باهية جرنا وسوق بين سلا الشيء جنا باهية وباهية وشرا مركا كل وحن كل جال دونا هيرها يحكم دا أي قصيصو يوسارة دا أي قصيصو باهية كاسين جرسية فرنت هدول إرادو دمت يبرن كه قبان يفرنت ودنا عن قادة هدول إرادو أيام كل جال دونا إن شاء الله إذن كنا إن شاء الله وقصود عين إنسان لأد كل سكتش من هو مهم إسكوسو وضع دوبو حلمان شمعالي أحمد علمي يا سعودال كان كوسي مردونا ديغا نوكالي وكتري سندق مدلوك هيا قبل كاوضل ومستفي حسين عبد المستفي قربو وراركا تليفيشن كهوريال ديغان كورا بدريري اكتري سندق مدلوك هيا